كولن <applause> تون اكسن دا وديال حلقن و اس واي ال و مالين احدا تاريخ رايكو بيغان تهي لبادا بيش جون ساند كلابودا كون افري لباتان ورر كينا ماان اقوى وين تان اسكا عيدن كحوق دالك سوماليات او شاقة ان وقت كوبان اي قصو افجاريان كوعد على الشباب يدو عيدا ماذي اقو بدنا لجيي مغالوين بدن او اي قصو غيهين كوعد على الشباب ورر كي اقودن بيهي اي فافاين قصابسان دقال كان كرنان كا شباب ايان waxaad kaloo warkeenna ku daawan doontaan nin dhowaan hooyadiisa ku dilay magaalada wajeer oo u geeriyooday dhaawac daran oo soo gaahay diyaaradda kenya airwaysna waxa ay kadegi weysee magaalada muqdisho iyadoo dib ugu laabatay caasimadda dalka kenya ee nairobi wararka ciyaarahana waxaad daawan doontaan kooxda reyaal madriid oo markoodii shan iyo tobanaad taariikhda ku guulaystay jhambions liiga wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa haddii aad nagu cusubtahayn nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan u diyaar garoowa faafaahinta wararkaasi mar kale kulatianaagsanaan ku bilaabowareen faahfaahino ayaa ka soo baxaya kooco hubaysan oo magaalada muqdisho ku dilay allah u naxariiste muqtaar nuur geysey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee deegaanka lafoole faahfaahin ku saabsan taariikhdiisa iyo sidai uu dilkaasi u dhacay waxaa soo koobaya wariyaheena xuseen cabdulle maxamed allah u naxariistee mukhtaar nuur geysey oo ah ninkan iga dambeeyo waxaa laga yaabaa dadku keliya inay xogtiisa ku heleen amay u yaqaanaan inuu ahaa guddoomiye ku-xigeen maamulka deegaanka lafoole ee duleedka magaalada muqdisho laakiin waxaa jirto inuu ahaa ninkaan nin saxafi ah oo soomaaliya muddo dheer ka shaqaynayey weliba xilliyadii ugu adkaa ee burburka dawladnimada dalkan ay jirtay dagaaladii sukayana ay dalka ka socdeen ciidamadii etoobiya iyo jabhadihiina soomaaliya ay ku dagaalamayeen wuxuu ka mid ahaa wariyaashii loogu jeclaa ee soomaaliya dadkii lafdhabarka u ahaa bahda saxaafadda macallin iyo sidoo kale wuxuu ahaa nin waaye arag ah wuxuu kaleha lagu tilmaamaa inuu ahaa nin geesi ah gudaha siyaasada markii uu ku jiray ee maamulka deegaanka lafoole iyo sidoo kale intii uu ahaaba saxafi waxa uu ahaliyey ugu dambeyntiina xalay gacanta kooxda al-shabaab ayuu ku dhintay waxaana la sheegay rag bastoolado kuhubeysan inay ku dileen xaafadda macallin nuur ee degmada dherkenle ee gobolka banaadir meel gurigiisa hortiisa ah ragga dilka geystay ayaa goobtii ka baxsaday welin laguma guulaysan in lasoo qabto laakiin hey-adaha amnigu waxay sheegeen inay wadaan baaris arrintaasi ku aadan ugu dambeenna kooxdaasi gacanta ay kusoo dhigi doonaan marxuumka oo dhaawac u dhintay waxaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada muqdisho markii ay rasaasi ku dhufteen kooxda dabadeedna waxaa la sheegay in dhaawicu u dhinta laakiin wuuu ka mid ahaa dadkii ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi maamulka ka ahaa muddo dheer ayuuna deegaankaasi ka shaqeynayey mukhtaar nur geese dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan inu ahaa nin geesi ah aadna ugu shaqo badan deegaankiisa muddadii uu joogana wax badan ka qabta markii gudaha saxaafadda la joogana waxaaba la og yahayba ama saaafadda intii taqaan waa wariyaashii hore ay ku yaqaanaan inuu ahaa nin saxafi ah oo rugcadaaah dadka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada saxaafadda kusoo biraysana aada uu caawiya allahu naxariisto mukhtaar nur geysey hadda waa uu geeriyooday xal ayaana muqdisho lagu diray waxaana la sheegay da-diisu inay ahayd ilaa lixdanka ama dadka kontanka kor u dhaafay muddadaasi intaas la-egna dalkiisi ayuu jooga oo ka shaqaynayay isagoo shaqooyin kala duwan oo siyaasad iyo saxaafad iyo ganacsi ahba dalkan kasoo qabtay waxaa looga fadhiyaa dowladda soomaaliya gaar ahaan hay-adaha amnigu inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii burcadda ahayd

in al-shabaab bishan hadda aynu ku jirno ee juun aysan la dhaafi doonin ayna soo afjari doonaan hadalkan ayuu ka sheegay goob uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo shalay daafuray barnaamij loogu magacdaray hooyo uhiili -e qarankaaga kaasi oo lagu muujinayay kaalinta muhiimka ah ee hoyooyinka soomaaliyeed ay ku leeyihiin amniga iyo e xasilinta dalka genaraal ufrow wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay gaareen dhammaan goobihii ay duulaanka ka qaadi ka lahaayeen isagoo ballanqaaday inay maalmo gudahooda ay ku soo qaban doonaan ama ay shabaab kusoo afjari doonaan taliyaha sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidankii ugu dambeeyey ee xoogga dalka ay maalmo ka hor muqdisho ka baxeen ayna gaareen goobihii loogu talogalay oo ay weerarka ka qaadi ka doonaan taliyaha dhinac kale waxa uu sheegay in kooxaha kawaaridta iyo kuwa qabyaalada faafiya ay yihiin hooyada dembiyada iyo xumaanta loona baahan yahay in wadajir loogu istaago ciribtirkooda isaga oo ku adkeeyey hooyooyinka soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan sidii guryaha looga soo saari lahaa kuwa dembiyada geysanaya ee ku dhex dhuumanaya shacabka soomaaliyeed ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda soomaaliya ama taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay qabsadaan wakhti kooban oo kooxda ay ku soo afjarayaan dhowr jeer oo hore ayay tani dhacday hase ahaatee laguma guulaysan in shabaab laga saaro deegaanada iyo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada dalka iyadoo xitaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kal hore sheegay in muddo labo sano ah ay dowladiisa ku soo afjarayso kooxda al-shabaab laakiin taasi ma dhicin oo weli kooxda al-shabaab waxay ku sugan yihiin magaalooyin badan oo ay muddo sannado ah ka talinayeen waxa ugu dambeysay jimcihii oo kooxda shabaab

waa la arki doonaa sida xaalka uu noqdo adigu sidee u aragtaa waqhtiga kooban ee taliska ciidanka xoogga uu qabsaday ee ku aadan in shabaab ay kusoo afjarayaan weli wararka s yl ayaa daawanaysaan markaan haddaan eegno nin dhowaan hooyadiisa ku dilay magaalada wajeer ayaa u geeriyooday dhaawac daran oo soo gaaray iyadoo markii uu dilay hooyadiisana dadka deriska ah ama dadka xaafadda isaga ay si xun u jir dileen ama dhaawac daran ay gaarsiiyeen ayna ku wareejiyeen booliiska wixii markaasi ka dambeeyeyna isbitaal ku yaalla magaalada wajeer ayaa la dhigay ugu dambeyna xalay ayuu u geeriyooday dhaawac halis ah oo ka soo gaaray jirdilkii ay u geysteen dadka xaafadda magaalada wajeer ee gobolka waqooyi bari ee kenya dhacdadii ka dhacday dhowaan ee naxdinta lahayd ee ninkii dhowaan hooyadiisa halkaasi ku dilay ayaa xalay geeriyooday wararkaaan helayno ayaa sheegaya in ninkan markii la dhigay isbitaalka uu galay xaalad halis ah ama koomo ilaa iyo xalayna uu ku jiray ugu dambeynna xalay ayuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno waceer ayaa sheegaya booliiska kenya ayaa hadda wada baaritaano dheeraada uo ku aadan sida falkan uu u dhacay iyadoo dadka deegaanka ay la wadaageen booliiska in ninkan markii hore uu hooyadiisa u dilay lacag darteeda iyagoo sheegay inay gacanta ku haysay laba boqol oo kun oo shillinka kenya ah oo u dhiganta kun iyo shan boqol oo dollar taasi oo keentay in ninkan uu xoog uga qaato ama uu isku dayo inuu ka xoogo ugu dambeynna hooyadiisa ayuu lacagtaasi u dilay gabogabodu wararkaan ayaan soo gaarnay markana kooxda real madrid ayaa xalay taariikhdooda markii shan iyo tobanaad ku guuleysatay champions leaga iyaga oo ka qaaday kooxda burshi dodmud labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan iyagoo fursado qaali ah ama fursado muhiima labada dhinac ba ay soo mareen laakiin kooxda burushi dodmud ayaa ka faa'iideysan fursadihii cajiibka ahaa ee soo maray iyaga oo khasaariyo dhowr fursadood oo goola loo filan karay halka dhinaca reaal madriidna ay ka faa'ideysteen fursadihii soo maray sidaasina waxaa looga adkaaday kooxda burushi dodmud oo laba gool iyo eber looga adkaaday qeybta hore waxay kusoo dhammaatay barbardhac eber iyo eber a qaybta labaad ee ciyaarta ayay reaal madrid ka faa'iideysatay fursadihii soo maray waxayna daqiiqadii toddobaatan i afraad dhalisay goolkoodii koowaad waxaana u dhaliyey daafaca kooxda reaal madrid ee karfakal kaasi oo ciyaarta ka dhigay hal iyo eber burushi dodmund ayaana isku dayday inay ciyaarta ku soo laabato ama ay barbarayso laakiin waxay sii lumiyeen fursado cajiiba oo soo maray daqiiqadii sideetan iy saddexaad real madrid ayaa dhalisay goolkoodii labaad waxaana u dhaliyey weeraryahaanka koocdaasi ee finicias junior kaasi oo ciyaarta ka dhigay labaiyo ebr sidaasi ayayna ku soo dhammaatay ciyaarta real madrid ayaana koobka hanatay markoodii shan iyo tobanaad taariikhda warkii aad ka daawanayseen s ilaniga intaa oad ku mahasantihiin daawashadiinna intaa ku kulmeenoo wararkeena soo socda nabadgelyo